بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم دمان تيمبا وحنسديرنا دي كسور دوين إبرامج حساب بدن له ترتك على بورك جناسك تشاهد كل دوين أدلكا عمر يمل أدو حساب بدن السلام كاسينا إنه كدوين هاي قولي يوقتي اللي قولي سنة يقولي سيو دمبي إن أصابها وعمر كلا إبرامج على بورك جناسك تشاهد أدلكا سنة كلا بدو يكون يلا باتن أو يدل له رمضان كريم habeenkan caawa daawadayaal waa ku duwan yahay habeenadii hore waa habeen khaas u noqday in guuleystayaasha oo dhan halkan ay yimaadaan kadibna ay ku tartamaan guuleysiyuu dambeeyeen oo halkan ka soo baxo hadii aan gudagalo barnaamijkeena caawa oo ah qaybhii ugu xiisaha badnaa waxa halkan iman doona ama jacayl horta bulshadeena la wadaago guuleystayaashii kala dambeeyay ee soo baxay toddobaadadii kala dambeeyay iyo habeenadii kala dambeeyay iyo maalmihii kala dambeeyay oo dhammaantoodba shan kooxood la soo tartamayay kadib afar kooxood kala soo tartamay kadibna koox ay ka soo baxaysay shan group oo tartama ama shan kooxood oo tartama waxa ka soo baxaysay koox kooxahaas baan jeclay magacyadooda halkan aan kala wadaago waa koox ka socotay jaamacadda Badar oo ku tartamaysay Super Cleaning koox ka socotay jaamacadda Sanaag oo ku tartamaysay Fooxla Product iyo kooxda kale Adal oo ka socotay jaamacadda Adal ee gobolka Awdal ee magaalada Boorama ku tartamaysay Tayo Eye Care sidoo kale guuleysiyuu dambeeyay ee group isku waxa waa jaamacadda Galis oo ku tartamaysay Sahal Enterprise oo farceeda magaalada Hargeysa afartaas guuleysay ayaa waxa jaalay caawa in ay kala calaf qaadaan kadibna marba mid hal hortiina keeno waxaan u yeeri doonaa ardaygii ku guuleysay gurubyadii hore oo ka shaqeeyay jaamacadda Sanaag oo ku tartamay mashruuca Fooxla Product oo halkan yimaado alaykum assalaam soo dhow sidaan filayo maan xasuusto magacaagu waxa waa maxamed saalax walaal maxamed saalax walaal habeenkii hore kaligaaba isdifaacay waxaan ku rajaynayaa inaad guuleysato afar kooxood kala caawa kula tartam saddex kooxood kala kula tartamaada ku afar noqon doona meeshii ugu xasaasinayd ba la marayaa waa lacagti inuu soo dhowdahay waxaan ku rajaynayaa caawa inaad nasiibkaaga qaato ugu horeyn bulshada waxaad la wadaagi doontaa dareenkaaga iyo mashruucaaga siduu soo guuleystay dadaalkii tacabkii aad gelisay iyo caawa waxa uu u mudan yahay in uu noqdo guuleystaha halka lagu qiimeeyo kadibna haddii su-aalo ay u baahdaan guddiga kugu wareejin doonaa bismillaahi raxmaani raxiim waa mahadsan tihiin mashruucayga runtii waxaan ku soo yaro koobayaa nuxurka khaladaadkii aan habeenkii hore aan aaminsanaa inaan haddaan soo buuxin lahaa aan runtii 300 baahan lahaa runtii waxaan oranayaa bisha May oo aanu shaqadaan si rasmi ah isleeyahay u bilow hadii mashruuca uu guuleysto ilaa abril 2023 warqada labaad mashruucayga ayay ku xusan tahay May folium-keygu waxa weeyaan 640 fooxaan iibinayaa aan isleeyahay hayb sabab waxa weeyaan 300 kilogram fooxa cad 240 malab baan isagana oo runtii major iyo minor aan isleenahay u kala qaada 100 kilogram realistic marka loo eego weeye hadda malmalka 100 red salis baan halkan caawa ku soo kordhinay salis baraskayaga qiimihii oo 7 2023 15 waxa meesha isaguna ka muuqdaa salis qiimaha oo afarta shay oo la isku iibinayo noqonaya 6500 fooxa madow waxaa ka soo xoran doonaa 2500 fooxa cadna waxaa ka soo xoran doonaa 2800 malabka waxaa ka soo xoran doonaa 1500 malmalka waxaa ka soo xoran doonaa 750 cost of sales baa isaguna meesha ku jira maadaama la leeyahay si dhiibli ah u sheega oo bilow ilaa dhammaad aad arkaysaan 4816 weeye markiisa hore wuxuu u sii kala baxaa fooxa madow 1470 fooxa cad 2016 malabka 805 malmalka 525 cross profit keega ayaa isaguna meesha ku cad oo noqonaya 2046 oo u sii kala baxaya 630 845 halkan waxaa ku sii jira cross profit oo isagu ah average-kii 130 ayaa aan joognaa marka sanadka bisha intaa waxa weeye bisha May tusaalehe aan idinka soo qaaday maadaama ka soo wada gaarsiin karin volume-ka yeerka koowaad 7680 selling price-kaygu waa 10.75
سلر كي يروح نغني على بيس ديت تكون شن بقولي لحدن كروس أوف سيلز كي يروح نغني دون عشان يكون تكون تضاب بقولي ستيل لاتن كروس بروفيت كي يروح نغني دون لحية لباتن كون ستيل بقولي على بيس صدون كروس أفريج كي يروح نغني دون على بيس صدون دبيع شن بقول كيبا year كلابات 2002 إلى 2003 net profit كي يروح نغنى يا لحلا تكون ستيد بقولي على بيس صدون investment time كأما واحد يعني قلنا إنه حون نغنى يا لحلا تكون ستيد بقولي صدون يلا بذا هرجعي سبرانشي أيام سنة كا فريدونا إن شاء الله وحكوا بحدونا هرجعي سبرانشي لحلا تبون كون ستيد بقول لبي صدون stock and equipment تيجا هرجعي سبرانشي حون نغنى دونا تبون كونو دولار يرتوغا لبكون يلوي لاتن لبكون سدح يلواتن لبكون يافر يلاتن نت بروفيت كوا سطن يسقال شن بقول ان يشن يلواتن ان كاش ان يبانك ومركي وغو ريسي شركة دفوح لاي بانكيغا بريميان بان اي ديغن دونتور جدا يدو افر يلاتن كون شن بقول يليح stock and equipment شن يتوبان كون كروس بروفيت كيغو اف يير كو حنقون دونا بقول كيبا ليح يصدون لبيع شن يارك السدحاد لبكون يو أفريقيا لاتن لبكون يشان يلا باتن نت بروفيت كي يقول حنقون دور عشان يكون تون كون إن إبر إبر ليح كاش إن إبان وحمر لبعد موجود عدونا أفرتهم كون سجال بقول تدباتن يكو ستوك عن إكويت من تي وحكود عدونا ستي توان كون وحنكون بحن دورنا ستي توان كون كروس بروفيت كي يقول وحنقون دورنا ماركا كوبي أفرتهم وحن إن هل كان دمبي لبعد الشيت أو دمبي يا إن حساب حركة هيسان وحنا برودكت بالانس شيت بيجانين بلوغا كارنتي ان اسيستنت اسيت كيغا كاش اون هاند وحنا نقول دونا كون كي دولار ريسكي اها ان اوغو تلا غالاي ستوك ان اما ان انستاسي فو كون ايو نقول دونا سدح كون دولار بو نقول دونا توتال كارنتي كيغو وحنا نقول دونا بروبرتي ان ايكويت من تيغو وحنا نقول دونا لابا كون لابا بغول ان ميكانيكال ان فرنيتشر كون نقول دونا تضاب بغول يا كونتون total property of the equipment waxa noqon doona 2900 ila ma sha Allah idinka si taxanayay abdul maasatay saabka utuma maxamed saalax maxamed saalax uu kugu bogaadinayaa sidaad waqti ay uga faa'iideysatay een waxaad gaarisay ilaa iyo heer aad bangiga caalamiga premier bank dhigato lacag waxaad ku doortay banka premier kan dhigtay hadii aad guuleysato walaal waxaan ku doortay een habeenkii dhawaad waxaan idhi waa in foox la product bangigaani dhala marka aniguna way raadtay lacagta dhiga aad baad maasantahay aad baan ku bogaadinayaa een waxaan jeclahay in qiimeyntaad sameysay dadaalkaad sameysay oo wax ka soo bedeshay qorshaaga hore meelahi dhalaacaynta way ka raadaan ama aad ku liidatay inaad dib u soo saxday ee waxa ku rajaynaynaa inaad guuleysato hadii gud weey wax shaalo hayaan maxamed saalax balance sheet ka aad xaga u dambeysay soo dhigtay laba balance sheet oo mid waa beginning ka sanadkan hore midna waa 3 year midna waa 3 year ha een waxa runtii aad ugu qoslay waxaad soo qortay balance sheet kaaga in lacag miidhanay baaranka iyo xuquuq dhacayaan balance sheet kaaga kama muuqdo wax la yiraahdo account receivable ama note receivable oo deyna een sidoo kale kama muuqato wax account payable marka qaacidadii dhameed waa jabisay ahayd accounting ka assetsku waa liability lagu daray asset marka een waxaad bal noo sharaxdaa sida aanad kambaniga dhan mooda cash fund ku yibinaysaa oo markay saddex sano kadib la yiraahdo hal dollar oo deyni kaama maqnay la kaama muuqdo halkana adna lagu male adna cid kuma lihid soo dii waxa kaashay een bismillaahir rahmaanir rahiim aad wanaagsan een runtii kambaniga ay bisaad ogtahay ba mudanay wuxuu kaga duwan yahay kambaniyada kale inta badan kharashka gelaya ama wax soo dhoofsanaya ama wax soo iibsanaya ama maxaan ku dhahday een customer-ka waa wadamada qalaad anigu waxaan customer ahay een maxaan ku dhahday een aan ku beeskareeyay 3000 ee kilo ee runtii aan investment-iga la gelinayo aan ugu soo tala galay sidaa darteed mashruucaygu markaan eegay een waqtigii runtii aan wax ku sixi kareeyayna ay ahaayeen waqtigii idinka runtii recommendation-kiina ka dambeeyay dadinta ku ciirin karayaan ku soo ciiriyay waay hadii Ismaaciil ka soo dalbado oo kuuraan kula soo hadlo war waxaan u baahanahay waxoogaa 10 kilo fooxe igu sii qor oo dabadeedna aad u soo dirto xisaabtaa maxaad ku qoraysaa markeega horeba wax laal wax dayna aan qorsheysanno briefing baan nagu doorinaa aad baad santi hal
أدبان رنتيكو سلام يا دال بدن إنك جلسي وموقتها قارن حق حساباتك والحق السوقي ما إنك واحد أد عرب كواد كيني سددك لاس عنود إيماده هوتيل عرقابان رادو سوري عرقابان إيماده هوتيل يوم مرتدى كواد حوق ساريسي يجا محبس كبدلي سوقا عدة تارجت جرينيسي صدح سناد فور كاسكي صوص مسوح في عن بالكور هذي سيدا أذوق رشيو سيوح ورجل وين محا خطرة سلها ذي وين مانكرتها جناس كوي مانكرتها لورا سؤالات ومدة كل هذا سوق عاجي ومدة لبعض هذي سأذوق رشيو سيوح ورجل وين محا خطر في الأسرة اسمع الواد ما حسنت هولال هرتو حنك هاجم ما حد علني يهمني كدويد دلال كان كياني وح مركو هرا ما بفهم سنين قيبت ندم بيني يقدر منتو والسواح ببوريو مركا قيبت ندم ب قيبت شنت هذه أتقول ستيبا لحيته ما ساعدوا سوتشي نسي وحن سيكون شيء جايين ماركت كيجي هدالدي سامبلدي أول دونان شن ترالكي حفيزكي عرقابو ونقول دونا كا بدي عدا كيكل يبين دونا قبل هذا سومالان يبوتلان يو سوماليا با ملك استوم عمل شوغو وحكلو رمتي عن عاد وقفر حيانا قلفتي دي بوسي بقول مشروع ماركي لبيو تونكي يبركي يا حيد أن قيبت هذا حمري بنجيد أن لعكت هذا جيو وحن أت وفر حي المشروع عن ورنتي سكسي فولي هاي رنتي نا خطرتي سو أي رنتي تهاي مد تا محن كورا هذاي حل الروب كا أو أبا هنين محن كورا هذاي عن السماي سنو كيد في عن سام بدي عدنا وكلا جوين وحن كلا رنتي عن شعلة فحل برودكتي إنه نغندو mid hadii een sida uu wax u socon waayay saad sheegtay realistic baan ka soo qaaday oo maan qaadan een hada 20 kg hada may oo kale markaad eegto de waa 1.66 een maxaa ku raadada kg oo malaba waa 1 kg iyo 66 cm aha marka waxa iga badan laba qof saddex qof oo ceer gaabo yimi ama afar qof oo soo dalbada waxaan jeclaan saaf ugu sii dhawaa shaardigaas waxaan u yeeri doonaa guleysigii kale isaguna ka socday groupiska oo ah guleysigii jaamacadda Badar ka tartamay oo ku tartamay mashruuca la yiraahdo Super Cleaning oo caawa halka kula tartami doona saddexda group ee kale waxaan u yeeri ardayda ku tartamaysa jaamacadda Badar Super Cleaning asoo dhawaadaan halkan ay yimaadaan inta daawada barnaamijkana la socotaan qaybtan dambe runtii ah qaybii ugu xasaasinaa ama ugu xisaab badnaa ardaydu dib waxay ugu noqdeen mashaariicda ay hore soo gudbiseen ama barashadii hore soo qoreen iyo ka faa'iideysan iyo khibradii ay ka heleen xubnaha ganacsada halka fadhiya iyo waarinimada ka dhaxleen su'aalihii la weydiiyay iyo wixii soo baxay mas'uulka magacaaga walaal magacaygu waa Hibe Axmed Xuseen socota jaamacadda Badar inta la socotana xaalad amal aadan waa tahay Hibe aan kaliya wa difaaciyay ma ka bandhigan waa tahay iyo waxa ku rajaynayaa in caawa guuleysayaashii kala dambeeyay ee gruubyada ka soo baxay oo halkan caawa aad ku wada tartamaysaan in aad soo bandhigto bal mashruucaaga qaybti u dambeysay iyo wixii uu ku iibsami lahaa gudiguna caawa aad ku dhalisho in barnaamijkaaga ay lambar 1 ka dhigaan maadaama ku hor aad ka soo guuleysatay waan kugu wareejinayaa mikrofoonka si aad u sharaxdo mashruucaaga iyo fiiska bedelay mashruucaaga magacisu waa Super Clean Commercial Cleaning Service waxa weeyaan company si casri ah u nadiifin doona company si casri ah u nadiifin doona goobaha ganacsi isla markaana company operation kiisu wuxuu noqonayaa inuu shaqaaleysiyo shaqaale oo u diro goobaha ganacsi si ay u soo nadiifiyaan in waxaan doonayaa caawin inaan halkan ku soo koobo in faa'iidooyinka dhinacyada badan taabanaya ee businesskiigana hadii uu shaqeeyo ama la sii hirgeliyo uu keeni doono in ka hadii aan ka maro targetka ugu weyn ee businesskan oo ah customer-iska waxaan bixin doonaa service-kiigu waxaan adeegsan doona in shuruuntii wax noqon doona company aad u habaysan isla markaana qalabkiisa iyo tooliskiisa haday ugu yaraadaan golofiska ama waxyaabo kasto loo adeegsado cleaning-ka keenin doona isla markaana shaqaalihiisa siin doona training program dhameystiran una tababari doona si ay u nadiifiyaan goobaha ganacsi in company-gaygu wuxuu u noqon doona fursad aad u weyn in dadka ayay imka shaqadan ku sii jira oo wuxuu shaqaaleysiin doona isla dadka imka shaqadan ka shaqeeya dadkaas oo imka dhibaatooyin aad u fara badan ay ka qabsato shaqooyinkan qabsato shaqooyinka imika qabtaan hadii noqoto tools-ka adeegsanayaan oo ah kuwo
aad u liita isla markaana dhibaato aad u fara badan kaga sii dhigaysa ba shaqada qabsanayeen qalabkii adeegsanayeen ayaaba ku sii labilaabaysa inay dhibaatada shaqada ka soo qabsanaysay sidoo kale waxaan ognahay dadka imka shaqadan qabta ama oo inta badan u badan haween hargeysa in ay transportation ka ayagu iska soo bixiyaan isla markaana ay jeebkooda ka bixiyaan ay maadaan goobti ay ganacsiin ay nadiifinayeen ama ay hawsha ka qabanayeen waxa soo gaadhay dhibaatooyin aad u fara badan intaasoo waxa soo dhibaatay ayadu haysta haddana hadhow toolo ku keentay in marka qaar tacadi ama xuquuqdooda lagu xadgudbo kambanigu wuxuu siin doonaa fursad aad u weyn dadka imka shaqadan ka shaqeeya isagoo siin doona skillskii u baahan yihiin siin doona dhammaan qalabkii ka qaabili doona transportationkii ama geyn doona goobta ay nadiifinayaan sidoo kale u samayn doona meel ay ku tiirsan yihiin ama kambani loogu soo hagaago oo ay ku tiirsan yihiin oo dhabarka ku hayaan in kambanigaygu runtii waxa weeyaan sidaan ugu magac daranay waxa weeyaan clean commercial company kambaniga waa kambani baahidiisu ay iminka taagan tahay in waxaanu sameynay research oonu soo marnay dhowr iyo toban institution oo ka mid a goobaha ganacsiga hargeysa ku yaala insaan questionnaireka aan banaalkana u dhiibay questionnaireka inta badan resultiga nooga soo baxday waxay noqotay 70% dadka businessyada leh in ay dhibaato ka qabsato ama ay ka soo wajahdo dadkan u shaqaynaya haddii ay noqoto inay jarjaraan shaqadii haddii ay noqoto inaanay si fiican u nadiifin ama waqtigii aanay ku iman dhibaatooyinka aanay si fiican ay u bogaadiyeen ama ay ku farxeen uu kambanigeyga inuu ku soo biiro haddii uu ku soo biiro ay jeclaan lahaa inay contragooda ama ay u igman lahaayeen hawsha nadaafadeed runtii kambanigeyga horta habkayga xisaabeed waa kambani aanu si fiican marka hore uga soo baaran degnay waxba kamaanan bedelin waxaan ku soconnaa taayadii hore kambanigeygu waa kambani baahidiisu taagantay islamarkaana research run aanu ka samaynay sidoo kale waxa weeyaan kambani market place aad u weyn haysta oo baahi loo baahan yahay daboolaya waa kambani equipmentskiisu dhammaan ay yaalaan hargeysa oonan meelna u tagahayn ama kumanaanan dollar aanan ku bixinayn oonu alaaba soo dhoofsanahayn waa kambani ku habboon investmentigan islamarkaana uu rusef uga soo hari karo kambanigeyga dhammaan waxaanu haysanaa shaqaaluhu waa isla shaqaalihii iminka noosha iminka kusii jiray shaqadan qalabkayga waa qalab aan hargeysa ka helayno customarkayga waanu baarnay oo research baanu ku samaynay keliyata waxaa noo haray investmentiga waad mahadsantihin hiba waxaan weydiinayaa xubnaha guddiga haddii wax su-aal ay ku hayaan ku noqon lahaa halka koska waxaan maqlayay transportationka inaad idinku ka soo bixin doontaan marka dadka idin shaqaynaya ama dad meel ku wada urursan oo ay fududahay in hal gaari oo kale lagu soo qaadaaba hase haddayd magaalada ku kala baahsan yihiin sidee idinku suurtagelaysaa inaad kharash intaan le qaadan kartaan marka hore target customerkaygu saan u cadaynay waxa weeyaan businessyada ku yaala waan ognay hargeysa businessyadeedu meelo kale fogfog badanka kuma yaalaan wa jiraan inay kale fogfog yihiin laakiin badanka waxay u badan yihiin inay goob ama center ay ku hareeraysan yihiin saa darteed waanu kusoo talagalnay transportationkayga si aan marka horeba aanu soo gudbinay financial blankeyga si haddii ay dhacdo shaqaalahaygu waxay noqon doonaan shaqaale kooban marka koobaad aanu bilaabana waxay noqon doonaan lix shaqaale wuuna qaadayaa gaadhiga aanu u karayn doonaa haddii ay noqoto in meelo fog laga soo dalbadana waanu isku mari karnaa shaqaaluhu in badan waa isku mari karaan sidoo kale waxaanu transportationka aanu dhankayga aanu uga buuxin karnay inaanu geyno goobta fog ee laga soo maya xagga macmiilkiina ma sheegayo dadka idiin shaqaynaya tusaale ahaan mid sheedaha degan iyo mid masalaha degan iyo mid muxuu ahaa kaah degan iyo mid buurta kale jeexan degan haddaad shaqaalaysiisaan sidee transportationku uu idinku fududaanayaa mise waxaad samaynaysaan dad iskuwada xaafada ka dhigaysaan si ay idinku fududaato inaad qaataan dadkii marka hore shaqaalaha criteriyada aanu ku keensanayno ku nooguma jirto inaanu dad isku dhudho ama isku xaafad aanu ka keensano si waxaa noogu jirtay inaanu transportationka aanu ka qaabilnay aanu ku xisaabtanay inaanu shaqaalaha soo gurno aanu geynana goobtooda ganacsi aad baad umahadsantahay hibo waxaan jeclahay hibeena sacabka igula sii sagootidaan oo ardaydeedii ka tartamaysay jaamacadda beder oo ku tartamaysay mashruuca super cleaning waxaanu yeedhayaa arday ka socday jaamacadda adal university ee gobolka awdal ee ku tartamay mashruuca la yidhaaha toyo icare waxaan jeclay inuu halkan yimaado oo soo bandhigay barnaamijkiisa maxaa iska bedelay muxuu khibrad ka faa'iiday sidoo kale natiijadii u dambeysay uu jeclaan lahaa in caawa barnaamijkiisu ku iibgeeyo caawa magacaaga walaal magacaygu waa cabdilaahi axmed saleybaan cabdilaahi waxa la maraya meel igu xisaabnaa waxaa sahsanaa waxaan rajaynayaa inaad ku dadaasho inaad tartamayaasha kale aad la qaybsato fursada bankiga caalamiga premier bank uu bixiyey oo qayb ka mid ku guuleysata lacagaha si tirada badan leh ee halkan laga shaaciyey waxaan jeclay inaad guddida la wadaagta bal mashruucaagaasi wixii iska bedelay wixii fikiraad ku kordhinaysay waxaad caawa ku iibgeynaysaba
واي أديت بعد ما صنتهاي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد وان سلامي على دماغك صاحب الكلاش يقود دبا مشروع عيجو وها أنو كسرنا كان عند علوم تعاون فات كأعضاء الأمريكان فيرسيتي وها وها تيو آي كير أن أوبتيكال شوب وها وكسر سنة أمريكي سهرة مشروع عني وحرون عفمات سلام أمريكان أتكها قبتر الدانتا لما المشاكلات كالدوان أمريكا أسس هو وشاين دها هذين نقاط دباتوين كحاجة أرجع دباتوين كحونا دين دها أمريكا أسي حالات آخر الشباب een hadii aan imi ka in yar introduction ka bixiyo si ay dadka joogana ila fahmaan gudidan soo kala marka lagu cusho een baahida loo qabo een baahida loo qabo markaasii een xarunta noocan oo kala ah een horta dhalaantu heer caalami waxay maraysa aragtiraantu marka la isku daro waxay kor u dhaafaysa 300 million ee dadka la daala dhacaya dhalaantii aragtiraantu een sidoo kale sababaha ugu waaweyn ee sababaha waxa kamid ah dhalaantaasi aragtiraantaasi waxa ugu horeeya ka taragtay waxa loo yaqaan caadka waa welders ka face cause of blindness mar 1 sidoo kale waxa ku jirta galaakumada waxa loo yaqaan oo ah waxyaabaha sababa biyaha ku furanaya sidoo kale waxyaabaha sababa waxa kamid ah uncorrected refractive error waxa loo yaqaan oo ah qof aragtisa hoos u dhacday isla markaana waayay muraayadii uu kula tacaali lahaa aragtisa lagu sixi lahaa deena aragtisa sa gabaabsi ku noqotay ama way kaga tagtay ba in dhalaantaas waxay ku badan tahay wadamada soo koraya isla markaana dunida saddexaad ee qaarada afrika ugu horeeyso ee inaguna kamid ka nahay markaas sidoo kale waxa lagu sheegay research ka soo baxay journal of ophthalmology of turkey ka soo baxa waxa lagu sheegay in wadankeenu ay maxaan ku raahday xadiga in dhalaanada aad iyo aad u sareeyso isla markaana ay tahay 180 inta wax laga qaban karo ee la daweyn karo hadii loo helo proper intervention at the right time wax ka qabasho xilligii ku haboonayda een xanuunada ugu horeeya waxa kamid ah kuwa loo yaqaan corneal and retinal diseases ka kuwa ku dhaca buugda isha iyo shabakada dambe isha waxa ay kaloo kamid ah oo bulshadeena hadda ku soo batay oo ogsoontiin xanuunada diabetes hypertensive ka macaanka iyo dhiigkarka macaanka iyo dhiigkarku sidoo kale aragtida way waxyeelayaan een aan isla markaana way daciifiyaan hoosna way u ridaan qof markuu la noolaado muddo 5 sano ilaa 10 sano aragti la'aan way ku sababi karaan wayna keenin karaan hadaan qofku markaasi barbar intervention aanu keelin iyo la talin wanaagsan iyo dhaqtar indheedo u gaara anoo taa ka duuleyna een waxaan daba qayb ka noqon doonaa dadaalada markaas lagu doonayo in xadiga aragtida aad ka badan wadanka ka taagan in hoos loo dhigo hadaba su'aalaha been ka dhaweeyd waxa kamid ahaa maxaad kaga duwanaan doontaan oo reer waxa suuqa ku sii jiray ee way jiraan dhaqaatiir indheed maxaad kaga duwanaan doontaan anoo waxaan kaga duwanaan doonaa guud ahaan waxa suuqa ka sii jira anoo keenin doona dhamaan qaybaha ugu cusub ee ugu dambeeyay ee lagu la tacaalo baahiyaha araga hadii ay noqoto markaasii muraayadaha hadii noqoto frameska laga sameeyo muraayadaha tusaale ahaan waxaan keenin doonaa suuqa oo introduce kareen bari doonaa kuwa loo yaqaan blue cat lensiska blue cat lensisku waxay ka hortagaan isla markaana ay dadka ka difaacaan waxyeelada u geystaan blue light ka ay soo saaraan light emitting diodes ka waxyaaba la yiraahdo ee ku jira aaladaha technology aan isticmaalno telefoonada computerada laptopyada tabletyada tv-yada intaba way soo saaraan light kaasi waxa waxyeelayn kara indhihiina gaar ahaan kuwa blue light cases loo yaqaanana waxay ka hortagaan waxyaabaha in dadka lagu daweeyo kuwaas oo loo qoro isla markaana waxaan keeni doonaa kuwa polycarbonate loo yaqaano oo markaasi noqon doona kuwa u gooni caruurta imika caruurta waxaa laga yaabaa in loo xiro haddaan waxaan xirahayno mid kamid ah kuwa glasska ugu halista badan leh anoo og oo ka baxay oo indhahana bartay laakiin saas ahaatee cid wadankii iibisaaba ama magaaladan kamid ku iibisaa total ma jirto caruurta loo xiray imika kanan xiran oo kale waa glass lens anbuu ku fikiraa isku jabin karaa indhihiisa riski bay ku jiraan hadday jabto waxa uu kala duuleysaa sida glasska caadiga uu kala duulo ayuu kala duuleysaa anigu waxaan keenin doonaa nooca polycarbonate lensiska loo yaqaano waa nan easily breakable dheel kuma jabaan sidoo kale waxa loogu talagalay in xindhaan dadka ma aragtay unioculurka isha kaliya leh isha kale waxay doonaan ku beelaan ama ku dhasho ama dhibaato kale ka soo gaadho kuwaas loogu talagalay waxa kale oo keenin doonaa progressive lensiska iyo contact lenska waxa loo yaqaan totally dhamaan suuqa magaalada ka mid ah aan lagu haynin isla markaana lagu hayo nooca kale photogrammetry loo yaqaan ama idinku aad u taqaanaan day and nightka ee waxa kale oo keenin doonaa frameska noocyadooda kala duwan oo kala ah titanium frameska sidoo kale stainless steel frameska ayaa keenin doonaa kuwa laga sameeyo oo kaga duwanaan doona dhamaan waxa suuqa yaalla waa plastic waxa la wada xidhan yahay waxa arday halkaas soo fadhiday gududuba waa plastic waxa la xidhan yahay waa waxyaabaha dad badan ku sababay inay muraayadaha nacaan xaraga awgeed iyagoo u nacay waxaanu keenin doonaa noocyo ka duwan oo isla markaana xaraga u xidhan karaan isla markaana aragtidooda soo celinaysa targeted babl customers waxaan noqon doonaa patients of all age like children iyo sidoo kale ma aragtay dadka waaweyn inta oo degan magaalada ku hormaa
هل سؤال بحبين كودن بيسي نقول صار نقطتي إسلام كارن نقطتي سؤال ما خصوصا نوعين لكن هل كاتعين تين ويدن دكتانس لأن هاي والسؤال شهاي بحوا جناس وبزنس how will you make profit sales سمعنا إسلام كاسي profit sales سمعنا إسا مركز شو هو business I care who heart who most profitable business عارف ما أتكلم مركز لا يجو وهو هو profitable كبدان لي أنا واحد even دونا واحد نقد دونا أنا سيقولي مكوا شيء يسوق وبيون detail كهجلين أفر شيء بنقد دونا واحد even دونا حقوق رأي tickets كا glasses كا يسوق داخل drugs كا سد glass كوا حوسي كلا بيح دونا كوا بلانا وواحد degree لهين يكو degree لين نقد دونا واحد قبسنا يبيش tickets كا قابلان clinic سد official كا أشقى يقبل كي مقالة ديكوي على و overwhelmed روح قابلة أنت هود حيسا روح قابلة 50 إلا يتضاعت القف إنت ورد حيس الديري أيو قابلة أنا وحن قابلنا إنت وجوه سيسي وجوه يرى أه سديت بيشم بيردي starting from 7:30 up to 9 p.m. أبدا ما سنت هاي وكبوجاديني وحن كورو شيء يينا تقولي شتو استمر كاسينا كسر لحب عند تصاحب هذا ما تكمل نقدنته سدح تقولي استا بنك برمي بنك وقول تلاقي لي نقولي استان وحشال سحب يقولي شنو استان هبنا كنا عوا واحد كود كنا قريبي يقول السياسة يقول السود بين النصوص صارنا واحد يردونا أرض يجيك سعودي كام عادة قلس فرع المجال هذا هرجسوا كتر تبي مشروع سهل إنتربرايز إنه هالكين يمدو أو كسب عندك برنامج كيس وعو كود يقول السود دونا سد هذا كهذا الله ترتمي يا ما قاعد استحن رمضان محمد رمضان بل رمضان وكشرنا waxaan ku rajaynayaa inaad guuleysato saddex aamid aad ka mid noqoto ama aad u sareysaba ee dhamaantiina aad wada guuleysataan inkastoo dhamaan dadka halka yimid ay wada guuleystayaal yihiin qof walba aan rajayno fikirkiisa ka mid dhalin doono ee meelaha kale uu la tagi doono hadii halkan uu haarta dhaqaale ka waayo ee shan daqiiqo haysta si fiican baad u faahfaahin doontaa mashruuca aad ku guuleysatay habeenkii hore guuleysayaashan caawa sidaad uga sii guuleysan lahayd ayaad culays ka saari doontaa waxaad ka yimid doontaa ganacsada halkan fadhida in mashruucaagaas uu ka koobaan noqdo ama ka labaad ama ka aad u jeceshahay habeenkan caawa heerka uu gaari lahaa هي هذه يوم عندي كله بحاجة حبنا قد جاي يوم بلش هذا برامج كوربان تكلا ساعتها. سيدي ماك يا رام ماك عايز وها وحبيان سهل المشروع عن كتر تبي النوع وها ون فيول كونسومشن مونيتورين سيستم بس سيستم كله سواء يا شدال كقواعد دا كالمها يو ها ما هشدال ك أما ملك استو فيول ستيشن يعني ستوريج أي كتشلو فيول أنا كهدف كان لنا وحوي إنا نسمينا برافت qaab kan u sameey la aanu noo cad yahay wuxuu noo cad yahay waxa weeye anagu waxan qalabkan waxan ku keensanaa qiimo yar qiimo aad u fiican waanu saarnayna taamarka laga yimaado customer-ku marka laga hadlayo business-ka waxa jira customer-ku waa inaad yaani waa inaad la fariisato customer-ka afkiisa aad ka xaqiijiso waxaana inay tahay wuxuu u baahan yahay taawanu xaqiijinay الحمد لله وراق الدوكيمنت اوفيشال انا وانا كسو قرني دولت اللهم صل على محمد حرم برايفل يكوان برايفل هاينبا waxaa taa kaaga si daran dawladda hoose ee Hargeysa oo maayir moogi uu runtii dhow jeer TV-ga ka sheegay inay maxay ahay toolay u baahan yihiin gabaaridoodan dawladda hoose inay la socdaan shidaalkooga iyo maxay ahay toolay location-kooda iyo dhamaan xataa exactly wuxuu sheegay lumka saaran gaariga salaana kale hadii gaariga lagu tala galay inaad kugu shaqeeyo contentan oo ninka darawalka iska saarto 60 tan u sheegaya tadanba gabigiisa wuxuu ku hayaa maskaxdiisa yar IC baara integrated circuit gabigiisa waxa weeyaan waa maskaxda yar buu ku kaydinayaa ku process gareynayaa kugu soo diraya adoo gurigaaga jooga adoo goobtaada shaqo jooga sidoo kale kombaniyada waxay keenaysaa in shaqo wanaag ay sameeyaan shaqo wanaag waxa kamida horto adduunyadu waa digital inakuma baa money wala digital yaani inayna meeshii human interference farabadan aanu jirin human interference aduu jiro error farabadan baa dhacaya sababaha waxa weeyaan afrikadan isku haysato waxa weeyaan digital baan jirin yaani umadii way soo haystaayo shaqaalihii iyo kilo shaqeynayaki wadoo adeegiiba waxa jira error taasina نبي محمد أبو شعيب كل من عندهم خطأه، مركا خط إيه دمبي إيه لجعلي ديب، أم بشقتنا لجعلي يا، ثاسان مركا مش دوني نك سارنو، شقالي شقتنا مونا تشينا، كم بنيدو حنولا ناي، عادي بينا،
محيي تولي دتك يدي شقيني هنيكو حد جبينا دتك يدي شقينا يا كان يودي كلا سعر يا نينك شقالة حقي سوسينا يا إن أنا شدال لو قلت هلا كلمة ميت كبرين أنا استعمال أو كمبيني كله حساب تلو سيدوا كله إنك شقالي هنا شقلا شقا قفقو شقيني دولميني مايو وحنا الله هين عم بشدال عن الله هين بس يوز كرين مايو بس يوز كله وكر عشدال خرج كان كمبيني كستو حلو شيء هنا خرجات كشدال كحاجة إيمانا يا وحكم إذا خرج كشدال كلو وقفتي يكيل بس يوز كريبة لا بضوا هذا بقى بس يوز كمش عطاك سارتو خرج كشدال ك واحد ودول قاعدين كتير لكن خرج كشدال كهو قاله هامر كهاره هدي هدري بس يوز لو وقطه واحد دري مثلا إن كست وفربنا كمبيني جاي قلي كمبيني قادو كست كلا نبرفت كي بس نلا دعية مركا إنت هوا أنا إنه وحن كمبيني ده يدمان عد كستو هذه كنوف سيو ودولة وحن هدف كيو يعني لحد قبل كارسينو بس تسب لان كيو كعد هاي لحد قبل هو وي صوت عالي حكي ترى ولا جه ليا حرمة برايف هذا لجه ليا دولة دي بتشوكتها كالمي بتشرة سيدو كلا حتى وان كارسين كنا سوماليا دولة انشار كناي صوت عاب ما بيستمر عشان يدل في دراسة ما مصممني إنما أنا صاحبنا هو جامعة دبلس أو هذا دكان أنا درني مركّب حيدا ديني أو كالمو سومالي دو حيدا واسكو مبدأ مركّب عرفان صفر بدن أو حلقة تكنولوجيا ده لما جارين سومالان يسومالي با مركّب أنا حتى هدف كي يكون كون يجيبا سومالان رافض كنوا نوع عادي أي هدف كي يكون نوع عادي أي وحن رجينا إن شاء الله إنا نقول يسوع هذا ما سنتي سعفوتما داود يلوح المرة نقولان تكي برنامج كترت كالابور كجناس يجتمع هذا عدل كسنة كلابد خوني لبي لبعتن أفرتي جروب يود دنبيا ما أفرتي جول سود دنبيا أي إن خلاصار دونا إن أوكا خلاصار يجتمع هذا سناغ رجابو بدر هرجيسا إن أضل قبل كتقدر يجلس أو هرجيسا وحن شايلين كوري تيو حمنا جود جا إن أكون واقع نتيجة يود دنبيا كم دنبيا استهيد يا أفرتي شكو حوت كي عاون قلها جوليسا داو شو نكس بسم الله الرحمن الرحيم وحن عاود شوفنا هبينك ودن بيت ترتك على بركة جناسية أرضية كما عدا سوماليلان هذا واحد لقول واقع يا جد ذا كل واقع سا نتيجة دي ودن بيسيلة كله هلاي وحنا كل واقع سا كارين تكواد قدك شيء وكل جولسين سا سجال كون دولار كارين تلعب قدك شيء وكل جولسين سلح كون دولار يا كارين تصدح قدك شيء وكل جولسين شن كون دولار هذا واحد كورة تشني يا جد ذا يا كورة تشني يعني وكسب بلا ويا دنا عمو هاي عبد الرحمن ودنا حاجة بسم الله الرحمن الرحيم tartankii halkan caawa ka dhacay ee kooxda ugu dambeysa ama afartii ugu dambeeyay isku soo haray ku tartamayeen kaalinta saddexaad baan ka soo bilaabayaa waxa ku guuleystay mashruuca super clean oo ka tartamayay jaamacadda badar oo ay ku tartamayeen hablo بسم الله الرحمن الرحيم madama abdurrahman u sheegay kaalintii saddexaad anna waxaan halkan ka sheegi doonaa cid ku guuleysatay kaalinta labaad iyadoo Ismaaciil oo saaxiib keenish aakhirka u dambeeyay u sheegi doono kaalinta koowaad marka kaalinta labaad waxa ku guuleystay ardaydii ka socotay jaamacadda Adal oo ku tartamayay mashruuca TI Care Rahim gabagabada weyn joognaa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga oo bishaan baad kala socoteen TV-yada kala duwan waxaan soo gaarnay waqtiga ugu dambeeyay aynu shaacin lahayn tartamaha ku guuleystay kaalinta koobaad ee barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga sanadka 2022 tartamaha koobaadka ku guuleystay oo ah shirkadda magaceeda la yiraahdo Sahal Enterprise oo ka socotay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa kuna tartamayay halabuurkii cusba ee la xiriiray farsamada ama qalabka casriga ah ee lagu ogaanayo ama lagu kontrolayo isticmaalka shidaalka ee gaadiidka kala duwan ee dalka. Ugu horeyn runtii waxaan u mahadnaqaynaa guddida qiimaha badan ee muddada dheer runtii nala joogtay. Runtii ardayda tartamaysay muxuu ahaa sida aad ka wanaagsan u qiimeeyay. Anigu shakhsiyan ma kan isqiyaaso qiimeynta ay sameeyeen. Run ahaantii waxaad moodaa mid kasta halkeed inay dhigaayeen. Marka aqoon waa rag ay ku maxay aqoon leh waa rag ganacsigii practically ku dhex jira oo waliba ganacsiyadooda ay guuleysteen in khubaro ku ah in badan runtii ganacsigan ku soo dhex jiray aqoon badan aan filayay ardaydii daawanaysay barnaamijyadan ee runtii tartamaysay iyo dadka daawanayaaba inay aqoon badan ay ka faa'ideen marka guddida oo u mahadnaqayna sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Premier Bank oo ah bankiga runtii
isagoo sanad kasta bil ka soo rabadaan runtii barnaamijkan isagoo qabta isagoo maal galiya isagoo sanadkan ku maal galiyay lacag gaarisa $20,000 tartankan dadka ku guuleysata ee saddexda kalmo kale hesha sidoo kale waxaan runtii u mahadnaqayaa in guddida tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyahooda Saleeban iyo jimka kale commissioners-ka kale la shaqeeya oo iyagu ahaa runtii in iyaga ayaa u diray jaamacadka in wixii loo baahnaa oo ah muxay criteria-da lagu tartamayo bis balaanada la soo qoranayo shuruudaha loo baahan yahay waxaas oran iyaga jaamacadaha u diray oo ardaydan maxay ku tartamaysay caweyn la joogay iyo kuwii hore maalhabiinada hore joogayba dhammaan waxayna arday jaamacadku ay soo diraan oo si official u soo direen iyagoo maxay guddida tacliinta sare ay ka dalbatay inay arday ay soo diraan marka runtii guntii gabagabadii waxaan ku soo dhowaynayaa guddida kelmaddii u dambeysay runtii inay yiraahdaan ee ku saabsan maxay tartanka halkan caawaan ku soo xirayno marka ku soo dhawaada bismillaahir raxmaanir raxiim aan bilaabay marka koowaad ilaahay baa mahadleh ilaahay baa mahadleh inoo suurto geliyey inagoo nabada oo caafimaad qabna inaan tartankan bilowno caawana halkan ku soo gabagabayno iyadoo ay ku guuleysteen saddex mashruuc waxaa runtii mahadnaq iyo bogaadin mudan ustaadka professor muwaarig oo runtii barnaamijkan halabuuray barnaamijkana uu runtii noqday wax maaragtay ay ka dabqaataan dhallinyarada keliya maaha Soomaaliland laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool meel kasta oo aan tago meel kasta oo aan maaragtay dhallinyar la sheekaysto barnaamijkan runtii aad bay u hadal hayaan waxaan u noqday wax runtii maaragtay soo jiidasho leh ku cariya inay fikirka ganacsiga iyo halabuurka inay la yimaadaan taa waxaan leeyahay ustaadka sii wad ilaahay ha kaajisa ay siiyo waxaa kaloo runtii bogaadin iyo mahadnaq mudan bangiga Premier Bank oo barnaamijkan maalgeliyey oo runtii si joogto ah dadkeena joogtaynta ku adag si joogtayna maaragtay runtii u maalgeliyey waxaa runtii aad aan ugu mahadnaqayaa u bogaadinayaa dhallinyaradii sida quruxda badan ee halabuur kale ee kalsoonida leh ee codkarnimada leh halkan u soo istaagay barnaamijyadooda soo bandhigay isla markaana isku dayay mid walba inuu difaaco halka ugu dambeysa marka laga guuleysto hanaynayay ka guuleysana uu isku dayay inuu marka labaad ama tartanka labaad uu isu soo diyaariyo sidiisi ka fiican waxa runtii aan iyagana maartay mahadnaqay saaxiibaday oo runtii si maaragtay mutadawacnimo ah oo maaragtay nafur leh dhallinyarada inay u diyaariyaan inay maaragtay wax ka bartaan isla markaana ay helaan cadaalad iyo sugnaansho iyo waxay raalli ku yihiin ay ku kalsoon yihiin shaqadoodii iyo howlahoodii uga yimi ayaan runtii iyagana maaragtay bogaadinayaa waxaan runtii aan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada imaqlaysa ee afka Soomaaliga ku hadasha in barnaamijkan iyo barnaamijyada kale la midka aba si ay ugu diyaar garoobaan ganacsigooda had iyo goor inay daraasad iyo feasibility study u sameeyaan qorshe ganacsi u sameeyaan istaraatiijiyad u sameeyaan ka fikiraan sistemka ay u shaqeysanayeen iyo wixii ay ku shaqeysanayeen runtii waxaan ku soo gabagabeynayaa intii guuleysatayna Ilaahay u barakeeyo oo business-yada loo maalgelinayo ha uga dhigo mid maaragtay u socda intii kale halkan aan ka guuleysana waxaan u soo jeedinayaa dadka daawanaya ee barnaamijka ku taxan bisha Ramadaan in ay isku dayaan fikirada inay dhallinyarada la maalgeliyaan kula shuraakoobaan waxaa kaloon uga digayaa inay dhallinyarta afkaartooda ay maaragtay intay iska qaataan ay dadku iska maalgashadaan waxaan ku soo gabagabeynayaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa camalka aan samaynay iyo hawsha aan samaynay inuu ka dhiga mid bisha Ramadaan khayraadkeeda iyo xasanaadkeeda uu miisaanka inoogu daro asalaamu calaykum bismillaahir raxmaanir raxiim marka koowaad ilaahay baa mahadle ilaaha hawsha muddada socotay si wanaagsan inoogu soo gunaanaday mar labaadka waxaan mahadda labaad siinayaa professor mubaarak ibraahin aar oo runtii barnaamijkan oo barnaamij aad u qiimo leh ah ikhtiraacay hirgeliyey mar walbana u taagan inuu sanad walba qabto marka saddexaadna bangiga Premier Bank runtii waa mahadsan yahay adduunkaasi iyo dhiirigelinta iyo waxa uu dhallinyartii
wadanka uu dib ugu celiyay runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin waxa iyagana aan runtii u mahadnaqaya saaxiibaday oo runtii iyaguna waqti badan geliyay barnaamijkan iyagoo hawlo badan u yeelay inuu ogaahay qaar inay safar ku maqnaayeen aniga laftarkaygu safar ayu jiray oo aan uga joogay hawshan awgeed inaanu dhalinyaradii wax ku celino oo at least meelaha ay fursaduhu ugu jiraan aanu garsoor u noqono iyana runtii saaxiibaday waan uga mahadnaqayaa midda aan ku darayaa waxa weeye horta waxaan idiin sheegayaa ardaydii tartantay iyo dadweynahana daawanayaba in qiimeyntaasi iyo waxa aanu ku soo saaray dadka guulaystay sidii ilaahay nagu ogaa oo cadaalada oo aanan cidna u weexan cidaanu weexana daayadii aanaan kala garanayn ba anagu ardayda jaamacadaha ka tartamaysa wixii ay nala noqotay ee aqoontayada iyo wixii ay soo bandhigeen nooga soo baxay inaanu ku qiimeynay baa horta halkan idinka sheegaya waxa aan ku dardaarayaa un waxa weeyaan dhalinyarada ku soo bandhigay barnaamijyadooda ganacsi halkani waxay ahaayeen runtii dhalinyaro aanan ilaabi doonin sida ay fikradaha u heleen ay u soo gudbiyeen u tartameen ra'yigooda iyo sharaxooda ay runtii noo deeqsiiyeen laakiin dee soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qoslise ee dhammaantood may wada guulaysteen cid unbaa fursadan heli lahaa laakiin muhiimadda waxa weyn inaanay iyaguna guuldaraysan ee ay heleen meel la dhegaysanayo ra'yigooda ay ku soo bandhigaan iyaguna ay khibrad ka urursadeen ardaydii kale la tartamayeen iyo guddigii sharafta badnayd ee meesha joogtayba waxaan ku soo gabagabaynayaa Ramadaan Kariim aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay baa mahad leh aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin waxaan marka koowaad mahad ballaadhan u jeedin lahaa walaalkay Professor Mubaarak Aar way fududdahay in uu qofku iska hadlo laakiin inuu qofku fikir ikhtiraaco yacni waa hawl culus waxaa ka sii culus inuu shaqadeeda qabto oo joogteeyo intaasoo sannadood isdaba joogaya hawsha wadaa waxaan leenahay fi miisaan xasanaatik insha allah marka xiga waxaan aad ugu mahad celinayaa bankiga Premier Bank oo runtii bilowgii hawsha iyo joogteynteeda ka sokow baaqii aan sannadkii hore u dirnay iyo baaqii loo diray sannadadii dhawaaba ka soo jawaabay baaqaasoo ahaa in bal hawsha waad gasheen hal qof baad siin jirteen guuleystaha koowaad ba marka hore abaal marti la siin jiray kasii badiya tii oy sanadkan ka badiyeen oo saddex qof abaalmarin weliba fiican oo wax u tari karta ay siiyeen aad bay runtii ugu mahadsan yihiin asxaabtayda saaxiibaday cabdiraxmaan iyo cabdi aad baan iyagana ugu mahad celinayaa sidii xushmada lahayd ee wanaagsanayd aan uga wada qayb qaadanay qiimeyntan waxaan leeyahay dhalinyarta meel kastay joogaan macluumaadkii ku xidhnaa jaamacadda oo keliya oo theory-ga ahaa qofka ku ekaadayna aad baad u garanaysay qorshaan ganacsiga soo bandhigaan markaad akhriyayso qofka xoogaa suuqa la falgalayna aad baad u garanaysay markaad akhriyayso qorshihiisa ganacsi ama qorsheeda ganacsi waxaan marka aad ugu adkayn lahaa keliya macluumaadka buugta ku qoran iyo macluumaad kale oo qaarkood xataa internetka laga soo koobiyey inaad isku ekaysiiso ujeeddadu ma ahan muhiimaddu waxa weeyaan waxaan sidee horgeli kartaa marka inaad waaqica la falgashaan oo fikirka aad haysaan hadduu ma lacagtii helay iyo haddaanu helinba aad bal waaqicii suuqii aad la falgashaan ood aragtaanood meelaha uu ka jiro had aad ugu kuurgashaan iyo waxaad tallaabo qaadi lahaydeenba aad baan ugu dhiirigelinaa dhalinyartu inay ku ekaan aqoonta jaamacadda oo ay u soo degaan suuqii ganacsiga taasoo qodobka koowaad qodobka labaad waxaan leeyahay runtii haddii tira koobani maanta ay ka qayb gashay waxaan la qabaa cabdiraxmaan oo meelo kala duwan oon tagay lafteeda oo ninkii tartanka guddida ku jiray soo maad ahayn annaguna xaggaasaan ka daawanayna qof gurigayga ka mid ahaa oo qoyska ka mid ahaa iyo fikrad ku dhalisay maantana ganacsi wada meelo kala duwan ayaa runtii feedback noocaasi ku yimiday taana waxa weeyaan natiijooyinka durbadii baad arkayso dadaalka Professor Mubaarak iyo bangi waa iska kaashadeen oo runtii mahaddeeda ay leeyihiin waxaan ku soo gabagabayn lahaa walaalayaal waxaan ku soo gabagabayn lahaa saddex qof baa heshay qof afraadna caawa goobta uu ka hadhay cid kasta oo diyaar u ah inay wax la qabato waxaan soo jeedin lahaa inay la soo xiriiraan Professor Mubaarak
أما عد كستو فكر كله أو أفكارتي لسه بندق كمدة وحن يدنا أورن لها الله سبحانه بروفيسور مبارك إن صدق يكون نقصا ويران وحتر بيكون نقصا عن قبش يكون نقصا بروفيت يوين أتجنعسي لسه ميسود فائدة لسه ميسو أي يكون نقصا هذه أتبدأ ما تنو مهتمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaa safarkayga turkiga saacadaha ka haray lacagta inta leeg safar lama gal karayo waxaan doonayaa lacagteena ku sii dhiibo si aad iga soo daba dirto waa dhoy taleefanka caruurta kula haystee hayga qaban waayay walaale sadigeel baxaa si ka noqoto maanta had ma laga tagi wararka aad ka sheekeynayso maxaa lacag laga soo daba diray iyo taleefan aad ka soo hadasho kugu hawlay soo tan barnaamij bank noqotay hol fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahaaga ku daba sideysa oo aan koon baba kula ah lacagtan dhigte mayagayga soo daba diraya bal ina mari ku soo dhawada premier bank maxay ka caawiya the master card baan u baahanahay hadda dalbo oo hadda hel